golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxay ansixiyeen hindiso sharciyeed ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdullaahi Raage Iqraladan. Kulankani aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay maanta isugu yimaadeen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle uu shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa waxay ku ansixiyeen hindisi sharciyeed saddex ah oo horay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabeelle ay u soo gudbisay golaha wasiirada Hirshabeelle. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen oo shir gudoominayay shirka golaha wasiirada ayaa ansixinta kadib warbaahinta la hadlay. Hindisa sharciyeed ay keentay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle saddex hindisa sharciyeed ay ahaayeen xeerka dhismaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobka koowaad, xeerka labaad xeerka dakhliga dowlad goboleedka Hirshabeelle, xeerka saddexaad xeerka maaraynta maaliyadda dadweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddexdaas hindisa sharciyeed ayay ka doodayeen golaha wasiirada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Alxamdulilah, maanta sidaad wada arkayseenba golaha wasiirada waa u codeeyeen. Kalfadhiga golaha wasiirada waxa soo xaadirana waxay ahayn 24 wasiirna waxay u codeeyeen hindisa sharciyeedkii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ansax tahay sidaasan lagu qaato loona gudbi doono golaha baarlamaanka haddii ay raalli ka noqdo. Aad ugu mahadsanid. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa dhankiisa madashani ka hadlay. Maanta waxaa noo soo ragalay saddex hindisa sharciyeed inay u gudbiyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda maaliyadda la ansixiyo. Waxaan maanta ansixinay golaha wasiirada saddex hindisa sharciyeed: mid dhismihii wasaaradda maaliyadda, mid dakhliga ah, iyo mid maamulka maaliyadda dadweynaha, waxa lagu yiraahdo public financial management. Dowlad goboleeda qaarkood weli ma baas garaynin, annagoo maaragtay weli curduna ammaan bay noo tahay maanta inaan horumarkaas gaarno. Saddexdaas hindisa sharciyeed waa furayaashii maaliyadda Hirshabeelle ee waxaan u gudbi doonaa baarlamaanka maalinta berita ah, maadaama ay yihiin waxyaabaha maaliyadda furihii Hirshabeelle ama maalgelin ha noqoto ama wixii dowladda ay ku shaqayn lahaydba. Waa muhiim in la dedejiyo. Sidaasaan ugu kaliftay saddexdooda wada jira in maalmihii hadda ugu dambeysa aan ka doodno. Maantana waxaan noo hirgashay inaan ansixino. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin. Golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa sabtidii lasoo dhaafay waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, iyadoona maanta sidoo kale ay ansixiyeen mar kale hindisa sharciyeedyada wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle. Iqra Cabdullaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.